السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دواد أرضي عشرة تحنا مادة حسابتها وحن كسو دواد جرني ان اكسيس كا جابتر كا أفراد استاتيت كسا ان كسو دواد جرني ان اكسيس 4.1 ايان مريني و اكسيس كا 4.1 اكسيس 4.1 سواج سدي حاد ايان مريني اكسيس 4.1 سواج سدي حاد مركو آخرين اي آدس كا غفيري وحالي كمبيوت حسابي the mean of the following data مين كأمير عليس كحقتان صوص على حسابي على الجري كلاسيس كلوسيو حوالي 1 إلى 3 3 إلى 5 5 إلى 7 7 إلى 9 على الجوس فريق كون سكانه على الجوس لبي طبعا لبعتني يلا بو لبعتني تضبط طبعا يسقى على الجوس كلاسيس كهذا هي سطوة قوانا حقت هاي سطوة قوانا هل إلى صدح وها أنت نمبر أول حيد ولا بي طبعا نمبر أول حيد معنا لبي طبعا شير أي سؤال على تنمبر أنت كل جيلو معنا صدح إلى شن لبي لبعتني لو نمبر أول حيد شان إلى تضو حاول حيد لبعتني نمبر todoba ila sagaal waxa uu dhahay 19 marka waa frequency-ga waana waa inta waa rakaadka ama inta uu soo noqoto xogto kana classes ayaa la yiraahdaa marka intan waa given waa haystaa laakiin adiga waxa laga rabaa in aan soo saarto mean-ka ayaa lagu diraa waxaan raadinaysa waa mean-ka okay mean marka inta aad raadin mean qaacidadiisa ayaa waxa ay ahayd sida tan mean qaacidadiisa ayaa waxa ay sidata marka mean qaacidadiisa marka aragto ayaa waxa ka baqan iyo waxa raadinaya mean waxa loo qaataa x bar sorry مين waxaa loo qaataa x bar waxa la mid tahay summation fi xi oo loo qaybiyay n summation of fi okay sasa lagu helaa okay marka adiga fi iyo xi fi waa haysta laakiin xi ma haysti xi waa ina soo hesha marka sidoo kale labada isku dhufsan waa ina soo hesha fi xi isku dhufsan ilaa intaan waxa la rabaa oo isku dhufsan inta laga helaa rabaa hadda waxaan haysanaa classeski iyo waxaan haysanaa xi bas ayaan xi anaga maqan iyo labadoodu la isku dhuftay ayaa naga mar markaan kan buuxino table-kan kadib aan ka jawaabeyna okay marka sidee loo helaa x i x taa marka waxa lagu heli kara waxa sameeyneysa class class walba wuxuu ka koobay wax la yiraahdo lower limit iyo upper limit ayuu ka koobay marka lower limit iyo upper limit ka isku daray laba u qaybinay hal iyo saddex isku dar waa afar soo ma laba u qayb waa labo haye saddex iyo shan isku dar waa sideed sideed laba u qayb waa afar shan iyo toddoba isku dar waa laba iyo toban laba u qayb waa sideed todoba iyo sagaal isku dar waa toban iyo lix toban iyo lix laba u qaybi waa sideed okay marka intaas markay kuu soo baxdo ayaa waxaa samaynaysaa haddana waxaa lagaa rabaa inaad soo saarto fi oo lagu dhufto xi fi waa tana waa kolomkan xi na waa tana waa kolomkan isku dhufo marka laba iyo toban laba ku dhufo waa 24 labaatan iyo laba afar hadii lagu dhuftana waa 88 labaatan iyo toddoba lix hadii lagu dhufto maxaa soo bixi doona labaatan iyo lix lagu dhufto waxay noqonaysaa 106 iyo boqol lixdan iyo laba ay kuu noqonaysaa okay boqol lixdan iyo laba ay kuu noqonaysaa okay toban iyo sagaal sideed ku dhufatana boqol konton iyo laba ay kuu noqonaysaa okay intaa markaa haysato marka waxaa samaynaysaa waa total garaynaysaa maxaa meeshan u baahan tahay fiiri f horta totalkeeda u baahan tahay sababtoo ah miinka ku xiran f haddii loo total garay meelaha kasoo baxay laba iyo toban waxaa lagu dara labaatan iyo laba labaatan iyo toban lagu sii dara waxaas oo lasku sidara waxaa kuu soo noqonaysaa sideetan ay kuu noqonaysaa marka summation fi waxay la mid tahay 80 halka igu day halka ii dhig okay halka ii dhig taas okay sidoo kale waxaan totalkeeda u baahanahay ilaa sidaa u jeedo meesha sareeyahaas waxa way summation fi xi isku dhufan marka intaana total garee iyadan hadii la total garee maxaa kasoo baxaya meesha waxaa laga rabaa summation fi oo ku dhacsan xi ayaduna meeqa la mid tahay ayadana waxaa kasoo bixi doona 426 426 ayaa kasoo bixi doona hadda marka waxaan raadinaynaa marka miinka dhaatada ama xogta average-keeda ayaan hadda soo saarayna aad iskaga fiiri waa ku bedelinaynaa marka meeshan waxaa leenaa marka x bar waxa ay la mid tahay summation fi xl isku dhufta marka la isku soo daro maxaa noo soo baxay 426 noo soo baxay soomaan inta waxaan leenaa marka 426 loo qayb meeqa u qaybiyaa frequency-ga oo la isku dardaray ama fi oo la isku dardaray u qayb waa 80 soomaan 80 ayaa loo qaybinayaa intaas ayaa la isku qaybinayaa okay inta markaa isku qaybiyo maxaa ku soo bixi doona aad iskaga fiiri inta markaa isku qaybiyo waxa ku 426 loo qaybiyo 8 waxa ku noqonaysaa 5 dhibic 325 5 dhibic 325 ay ku noqonaysaa jawaabta marka miinka ama x bar waxay la mid tahay 5 dhibic 200 5 dhibic 325 5 dhibic 325 calculator gali calculator qaab looga shaqeeyay hadda kooran aan soo gelin oo arki doontiin barta youtube ay ku arki kartiin hadaan dib ugu raadiyo qaabka miinka lagu raadiyo waxaan hadda table imin aan marin calculator gelin jawaabtu waa heli laakiin ayaduna ku jirtaa gacanta inaan ku soo saari karto muhiim okay marka su'aashi saddexaad exercise ka 4.1
انتاسي انو وقت هاي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.